إلهي ومهد له nimcooyin badan la siiyo oo nabadu ka mid tahay qaran dhisku ka mid yahay horumarka ballaaran dhinacyo badan uu ka mid yahay ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ifii aakhiraba inoo hagaajiyo maanta halkan waxaanu isugu nimid danteenna guud qaran ahaan oo dhan inaynu qashinka iska basrino soomaalidu waxay tidhaahdaa aradkuna waa dan uskaguna waa doqoniimo qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa laakiin uskagu waa doqoniimo diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka waxa nasiib darro ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo oo bannaanka ku tuuro qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahay waa qof goba waa qofka iska basriya qashinkiisa sagaarada ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda bisada guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa ummadda Soomaaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb oo gurigooda iyo jirkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan wali hableenu nadiiftii way sii hayaan iyagu hableenu wali iyagu baa qashinka basriya raggeeni waxa ku dhacay garan maayo raggi waxa ku dhacay garan maayo iska dhaaf qashinka qaadka ay cunaan iyo cuntada ay cunaan iyo wuxuu hayaan suuqa ku tuuree waxa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo diinteenu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta meesha ku tukanaysaa nadiifiya maydkiina maydhaa la yidhi haddaba raggii noolaadow ee Soomaalilaanow waxa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo nadaafad baynu helaynaa deegaankeena nadiif noqonaya caafimaadkaaga nadiif noqonaya xoolaheena caafimaad qabaya qashinka aad tuurtay geedkiiba maaray iyo xumaynaya geedkiina xoolii baa daaqaya xooliina waad manaafaacadsanaysaa cudurkiina wuu ku imanaya markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo dawladda hoose iyo dawladda dhexaba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinka lagu ururin lahaa loo maareyn lahaa oo ah qashinka marka hore in la qabto meel yar lagu ururiyo ka bacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin waayo waxaanu imanka haysanaa oo guryaheena ka buuxaa qashin marka la gubayo haddii la gubo suna oo haddii biyaha lagu daadiyo suna oo haddii dhulka laga aasana suna intaba kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabiyo taasi waxa xil ka saaraya dawladda dhexe iyo dawladda hoose waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey maayarada Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo konton nin waliba inbuu ka soo qabtay qoraal bay ka tageen raasamaal bay ka tageen aqoon bay ka tageen waxay u baahantay in la hirgeliyo dawlad walbana waa la garanayaa dawladda iyaga waxaan farayaa qolada dawladda hoose cusub maayarada dalka oo dhan in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtay la nadiiftiisa ma ha farxo qura la carcarro ilaa intiina garanaysaa meelaha rafla soo gaadheena inta nadaafadda waa la wada laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa waayo dadkaani ka soo go'in dawladaha hoosena way dabacsan yihiin waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la furiyo hebelow qashinkaagii maad basri waan ku ganaaxaya ceeb ma in laga carcarana ma sidee loo baabiinaya waa hawl inoo taalla waxaan ku darayaa deegaankeenii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa tiin iyo geedka garawaan la yidhaahdo iyo keligii noole saddexdaa geedba waxaanu u hayaan dhib badan waynu baabiin karraa nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhalin buu ka qaadi karaa waa Soomaalidu intay degtoo dhan labadaa geed baa afiyey labadaa geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoona naga bixi mayso waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa waxaynu ku noolnahay waa xoolo dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaar oo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag xataa idin way sii yaraanayaan haddaynan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada ku soo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashkeena urur reer Hargeysa
waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeenoo dhanba dee dumarku intooda way qabteen dee raggii baa qashinkii wada qashinka u badan waa jaadka raggaa abuura jaad ragga waxa u badan waa howdhaydhka raggaa abuura qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha qolada dhismaha abuurta qashinka u badan waa waxa gaadiga ka hadha saliid la tuuro iyo tuyub la tuuro iyo taayir la tuuro intaba rag baa sameeya war dee caafimaadkeenu san ku socon maayo afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ka badan waa orordi way daanaya milyan iyo barbe hargeysa ku nool dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda oraheeda aad iyo aad u mahadsantihiin waa inoo nadaafad iyo qof walba